السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو ناس انداوا ضيال ملك استوى أن جلس عطان كسر دوادة إلى إس تي في برنامج كي نفتي هرها. daawadayaal barnaamijyadii hore ee nafti huraha waxaan idin ku soo bandhignay tababaradii ciidanka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya gaar ahaan tababaradii dhinaca warbaahinta waxaan soo aragnay tababaradii dhinaca caafimaadka isgaarsiinta tababaradii leeri sarkaal iyo barnaamijyo kale oo ku aadanaa nolol maalmeedka ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeenaya daawadayaal haddana waxaan idin soo gudbin doonaa barnaamijyo cusub oo aan idinka soo duubnay gudaha ogaadeenaya barnaamijyadan oo isugu jira xasuuqa gudaha ogaadeenaya ka jira wareysiyo aan shacabeynaha soomaalida ogaadeenaya ka soo qaadnay oo ay kaga hadlayaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha ogaadeenaya iyo barnaamijyo ku aadan ciidanka qalabka sida ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya barnaamijka toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa muuqaalo iyo wareysiyo aan idinka soo diyaarinay ciidanka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya oo la siinaya tababarada hubka waaweyn ee lagu burburiyo gaadiidka dhulka iyo cirka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya ayaa ku dagaalanta noocyada hubka waaweyn oo uu ka mid yahay hubka lagu soo rido diyaaradaha dagaalka ama hubka lagu burburiyo gaadiidka ciidanka sida kaaraha iyo beebeyada ls t v ayaa jaanis u heshay inay soo duubto ciidan ka mid ah jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya oo tababaro ku qaadanaya hubka waaweyn halkaas oo uu sarkaal ka mid ah ciidanka qalabka sida ee jooxa uu tababarka ku bixinayay sarkaalka ayaa cutubkan cashir ku siinaya isticmaalka hubkan iyo waqtiga ku habboon ee la isticmaali karo weeye qorigan waxaa loo isticmaalaa cirka iyo dhulka markaan leenahay cirka iyo dhulka waxaa loo isticmaalaa diyaaradaha iyo maaragtay gaadiidka dhulka oo nooc walba leh gaadiidka dhulka wuxuu leeyahay baabuurta waaweyn iyo taangiyadii beebeeyadii iyo wixii la mida xagga cirka markaan leenahay waxaan isku ogayn cirka inuu qorigani wax ka dilo hawada dhexe iyo jooga hoose sidaa darteed waa inii maad aragtay ninka ridaha ah ee qorigan xilliga la ridayo waa inuu ninka ridihii taagnaada xilli walba oo fadhi uma suuroobayo in uu wax iskaga rido waxaa loo baahan yahay naftihuruhu marka uu ridayo qoriga inuu taagan yahay naftihuruhu waa inaad taagnaato waa in sidaa aan isku ogeyn diyaaraddu aada hor dhigto qoriga sida diyaaradaha dheereeya oo kale waxaynu isku ogeyn inay diyaaradaha dheereeya barhkood inay mar u gasaan ama ay u gooyaan diyaaradaha dheereeya sida imika miig sagaal iyo labaatan ama miraashta afka qalaad ay dowladuhu ku yidhaahdaan qorigani waxaynu nidhi wuxuu kaa difaacaa wajahada hore marka laga yimaado dhan walba sagaashan dhigrii oo dhan walba sagaashan dhigrii oo dhan walba markaan leenahay waa inta ama bidix kaa ah ama midigtaada aada odhan karto ama cadceed soo bax gobol u dhac waxaase sagaashan dhigrii loo yaqaanaa waxa uuna wareegaa qorigani saddexda boqol iyo lixdanka dhigrii ee adduunku wareego oo dhan saddexda boqol iyo lixdanka dhigrii ee adduunku wareego ayuu wareegaa qorigani dhinac kasta oo diyaaraddu kaaga timaadana wuu kula wareegayaa adiga ayaa gacanta ku haya hadday xaggan kaaga timaado iyo hadday dhinaca kaaga timaado laba jeeraba adiga ayaa la wareegaya marka sidaa darteed waxaynu nidhi wuxuu wareegaa saddex boqol iyo lixdan dhigrii saddexda boqol iyo lixdanka dhigrii adduunka o dhani wareego waa ay ka midaysan yihiin marka waxa weeye in aad xilli walba dhinacii ay diyaaraddu kaaga timaado waa inaad si degdeg ugu jeedin karto adigoo wajahadan hore ka dagaalamayay haddii dhanka bidix lagaaga yimaado waa inaad si degdeg u jeedin karto qoriga weey oo miisaaman waa inaad si degdeg u jeedin karto haddii xagga dambe lagaaga yimaado saddexdii boqol iyo lixdankii dhigrii waa uu wareegayaa away saa usoo qaba hadda away arday saa usoo qab silsiladda saa usoo qab saddexdii boqol iyo lixdankii dhigrii buu wareegayaa qorigan
وريها إلس تي في إلس عضا عيدا كغلب كسيدة جبهة ودنيق حورنت أجدين يا يا وريس ليا شيء مسؤول كم إذا عيدا كجبهة ودنيق حورنت أجدين يا استجوا وحكة ويدية توبر كان وحنا أودع سيدة مفتوح فيصل عبد الله الشيخ عمر وحد كم تاج بدي قايب تقرقر هل كان وحدت ما ذي كورسنا وحبر شو أي كي قال نجيبين نبتدرش كتر سن عيدا كحورنت أجدين يا حيث هاي كورسات وحبراش هاي كي قلن تبين وقتراش وقت ميسا بسو حرانت كورسات ليسوه يميد عيدان كاللوقب تينا وحايا هايد إنا كوبرتان هوبكا تيقنكا داعا آنو كاقا داني عذوغا آما آنو أنو غوبا كيان ساني تاس اللو برايي إن أي كوبربريان عذوغا إتوبيا نحريهيسا فريسيمديسا تيقنكا ديسا يعيدان كيسي انتوا waxaynu nidi qorigani wuxuu wax ka dilaa xagga dhulka 3,000 ilaa 3,300 malkaan lahayn 3 kilometir ilaa 3,600 oo talaabo ayaad cadawga jooga si fiican ugu burburinaysa guriyihiisa baabuurtiisa iyo dhufaysadiisa marka waxa weeye baabuurka 3 xal haday ku dhacdo waxa weeye baabuurkaas dib u dambeeyo de xaaladiisu way waa asaasay iyo maartay uu ku akhirsaday marka baabuurta yar yar iyo kuwa waaweyn si isku mid ah ayaa loo tooganaya faktore waxaa la joogaa xilli ay ciidamada Itoobiya ay sidee loog yahay aanan dagaal diyaar u ahayn xukuumaduna ay wada hadallo soo dhiganaysaa caalamka intiisa kale idinkana waxaad mudda hadda inaad si laban laabisaan dagaalkii koobaad oo waxaad mudda dagaal cusubna hadda bilowdeen markii loo fiiriyo qalabka u dambeeyay ee teknikada loo soo baxdaan ee dagaalka arintaayadii maxaad kaga tarjumaysaan turjumaynaa oo kaga jawaabaynaa dhulka naga gumeysi ba haysta haddii Itoobiya wada hadal soo dhigatay iyo hadayna soo dhiganin ba wali wadanka naga gumeysi ba haysta intay taa ka dhulka naga Itoobiya haystana dagaalka wuu soconayaa waana wadaynaa waxaanan mar walba ku taltaal jiraa oo aanu tababaranaynaa marba marka ka dambaysa inaanu dardar gelinno halganka aanu ku jirro ee aya kan tarita umada ogaadeenya iyadoo aanu kaga xoreynayna wadanka naga naf iyo maalba una horay uma dabcayno wada hadal baa jira iyo waa la wada hadlayaa midna anagu laakiin waxaanu go'aansanay inaanu xabad kaga xorayno cadowgan majuusiga ee muddada badan dhiigga dadka naga dhaariyay taas oo ah inaanu wax kasta ku qasabno oo Itoobiya ay dalka naga maxaan kuray ku sameynaysi inaanu kaga xorayno qoriga afkiisa marka taasa waxay sababaysaa inaanu mar walba kor u qaadno tayadanada iyo waxbarashadanada mar walbana aanu goobaha dagaalka kaga gacan sarreyno waxaana dareemaysaa wada hadalka Itoobiya waqtiyaabihii hore waxaa la oran jiray aanu gudo ku wada hadalli iyo onolaf ma jirti iyo waxaas oran jirtay waxa ka keenay waa naftood horayaasha difaaca ku jira ee qalabaysan ee naftooda qaaliga u huray ee gumaca jiirka ka dhex geliyay askarta Itoobiya marka taas baan wadaynaa anagu waana ku qanacsanahay inaanu ilaa aanu ogaadeenya ka xorayno aanu dagaalka wadno taa ka inta dhulka naga haystana waxba kama ogolaanayna Itoobiya anagu sidoo kale wariyaha LSTV ee jiidda hore dagaalka ka soo warama ayaa wareysi la yeeshay ciidankii iyo sarkaalkii koorsadan isticmaal koobka waaweyn bixinayay qorigan sida wax loogu dilay waxa weeye qorigan horta waa qori weyn waxaana lagu dilaa maad aragtay taangiyada baabuurta waaweyn adigu maartay gaadiidka diyaaradaha dhufaysyada cadawgu leeyahay iyo waxyaabaha la midka ayaa lagu dilaa waxa uuna wax ka dilaa meelo dhaadheer oo masaafaheedana
si ku haboon aan maad aragtay aan u baranay dan xariyaha cadawga waqtiga lagu burburinay ee dagaalka gaarka taageersan san xirada danta u leedihiin waqtiga ku haboon waqti ahaan markii dagaalka aad ku qaadan aan waa su'aal fiican laakiin adigu waqti kasta oo anagu istaraatiijiyad aanu malayno istaraatiijiyadnadu waqti aysan oo xilli anaga noo go'aan oo jira ma jiraan oo annagu xilli waqti aysan ma qaadno dagaalka marka xilli la wada yaqaana ma aha marka anagu xilli kastaba waanu qaadi karaa dagaalka hadday habeen noqoto iyo hadday maalin noqoto hadday casar tahay iyo hadday galab tahay intaba waan qaadi karaa habeenkii waan qaadi karaa oo waxa weeye mitraadka ama fogaanta ay xerada cadowgu noo jirto wax noo kooban oo sahansan weeye marka waxa weeye sidaa darteed habeenkii dagaalaanu ku qaadi karaa maalinkiina ili ka aragtadeenadaan garanaynaa oo nin kastoo arday oo halkaa fadhiya ay wuxuu garanayaa inta uu qorigani wax ka dilay iyo meesha wax lagaga burburinayo marka dhufaysyada cadowgu marba inta ay noo jiraan ayaanu ku xisaabtamaynaa dagaalka iyaguna ma aha mid xilli ku go'an oo waxa weeye jaan go'an oo ah in subax la qaado ama casar la qaado ma ahee waa mid xilligii anagu aanu baragaraamsanno ee waxa weeye mas-uuliyaadka jabhadu ay soo go'aamiyaan xilligaa la qaado weeye waqtiga dagaalka markii laga tago qoriga waqtigiisa qorigu ma waqti cayiman buu leeyahay mise waxaa lagu dagaalami karaa waqti kasta qorigan waqti cayiman waqti la baragaraamiyey buu leeyahay ciidan gaara buu leeyahay marka ciidan kastaba iskagama dagaalami karee wuxuu leeyahay ciidamo loogu talagalay oo haddayna ciidamada loogu talagalay joogin suurtagal ma aha in lagu dagaalamo marka ciidamo loo xulay oo waxa weeye isaga ku qoran difaacitaankiisa iyo maadaragtay ku dagaalankiisa rag takhasus u leh ayaa jira marka xilliga raggaas la helo maadaragtay xilliga maaragtay la baragaraamiyey ah unba waxa weeye lagu dagaalamaayo ma aha xilli walba inuu maaragtay laiskaga dagaalamo maaha marka waxa weeye dad loo xulay oo loogu talagalay ayaa ku dagaalama sidoo kale waxaana iyadana waraysigii dhexdiisa su'aal ka weydiinay ardaydii ku takhasustay qorigan waqtigan xaadirkaana ka qalinjabisay horeyna ugu soo dagaalami jirtay qoriga oo ah qoriga loo yaqaano dhishika doctor bal waxaad naga warantaa qorigan sida loogu dagaalamo iyo habkaad ugu dagaalamto adigu waqtiga aad gacantaada ku hayso waxaan ugu dagaalanaa weriye sidii loogu talagalay baan qorigan ugu dagaalanaa sida loogu talagalayna waa noocyo kala duwan weeyaan waxaa lagula dagaalamaa afantariga taangiyada diyaaradaha mid kastaanba sida ay kugu soo marto dee sidii aad ugula dagaalami lahayd aqoonteedii oo fara badanna waan u haysanaa kolba qaabkii ina hor yimaadan waan ugu dagaalamaa takhasus intee la-eg bay leeyihin ciidankan hadda qoriga adigu aad bartay kalsoonidiis intee la-eg baad iska qabtaa ciidankan ardaydan kalsooni aad u fara badan ayaan ka qabaa waxa weeye takhasus aad iyo aad u fiican ayay u leeyihiin waxa ay yaqaanaan tiirada uu wax ka dilay inta ay la-eg tahay waxay yaqaanaan xabaddiisu waxay disho iyo waxay dili karto waxa ay yaqaanaan haddii uu qorigani waxa weeye ay dhibaato ku timaado sida ay ama maaragtay uga saari lahaayeen waxa ay u leeyihiin aqoon dheeraada raggani waxay maaragtay in badan ayay u xaraysnaayeen qorigan marka waxa weeye raggani waxay u leeyihiin takhasus dheeraada aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay oo nin kasta oo ardayo hadda maanta halkan jooga waxa uu maad aragtay uu ugu shaqayn karaa si ku habboon hadday noqoto taangiyo iyo hadday noqoto diyaarado oo xagga hawada ah iyo haddii ay noqoto dheerar oo masaafo ahoo fogaanta maad aragtay halka uu wax ka dili ah intaasoo dhan waxaan ka qabaa kalsooni aad u fara badan marka waxa weeye waa arday aad iyo aad wax u baratay waana rag takhasus u leh iyaga laftooda waa la weydiin karaa oo waxa weeye arday kastaba waxa uu kuu sheegi karaa qorigan sida uu wax ugu dilayo iyo inta uu wax ka dilayo waxyaabaha loogu talagalay in lagula dagaalamo iyo wuxuu dilaba uu kuu sheegaya fogaanta ugu fog ee uu qorigani wax ka dilo cabir ahaan adigu waqtigaad u aaminsan tahay ee aad ugu kalsooni badan tahay waqtigaad ku hayso gacantaada inaad wax kaga dili karto wuxuu leeyahay weriye qorigu sharci loogu talagalay baa jiraa marka xabadiisu waxa ay ugu tayo badan tahay sharci waqtiga loogu talagalay ee waxa weeyaan lagu jaangooyey weeyaan qorigan xabadiisu waxa ay ugu tayada badan tahay saddex kun ilaa shan boqol saddex kun
waad mahadsantahay ciidankani ma wuxuu ka kooban yahay qaybta korkor oo kaliya mise waxaa ciidamada xorriinta ogaadeen oo dhan oo qayb ka mid ah ciidankani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood qaybta gorgor iyo qaybta hanqarbu ka kooban yahay isaga oo loo tababarayo qoryaha tignikada ah diyaaraadka dabaabaadka iyo afentriga intaba laguba dagaalamo ayay labadaa qaybood ciidamo dafcaddii labaad ah oo tanan hadda duubayna ee indhihiin hortiina ka muuqata ayaa tababara looga saaray qoryahan iyo qoryo kale oo kala gedisan marka labadaas qaybood baa hadda ka kooban yahay ciidamo aftore markaad koorsooyinka sidan oo kale aad qabanaysaan maxaa idinka caawiya shacabka mise gaciidan ahaan baad arintan idinku samaysaan dhaqaal ahaan iyo hawiyaan amni ahaanba amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba waxaa weeye bulshada ogaadeenya iyo ciidankeedu waa mid isku duuban oo ul iyo diirkeed ah waxaad halkan ku aragtaa oo hadda hortaada ka muuqata biyo bacbiya ayaa ka muuqata maadaama oo ay hadda hortaada biyuhu ka muuqato waxaa lagu keenay waa gaadiidka ogaadeenya dadka keenana waa ogaadeenya xogta cadowgana ogaadeenyaa keena annaguna niman isdhigta ma nihini waxaanu nahay kuwa ciidanka qalabka sida uu mar walba u diyaarsan yahay dagaalka uuna leeyahay nidaamkii ciidan ee loogu talagalay iyada oo uu waardigiisa iyo roondadiisa iyo amnigiisa uu mar walba isagu ciidan ku sugayo ayaa haddana mar walba waxaa jirta bulshada ogaadeenya ayaa dayr noo ah waayo annaga iyo bulshadanadu waxaanu nahay ul iyo diirkeed mana kala marmin mana kala soocnin caawintana waxaa weeye mar walba waxa aanu ku dhex jirnay eenu ku dhex noolnahay waa bulshadanada weeye wax kasta oo aanu helaana 99% wuxuu ka yimaadaay waa bulshada ogaadeenya dhexdeeda weeye wixii meel kale ka yimaadaay waa hal weeye waxaynu nidhi qorigani wuxuu wax ka dilaa xagga dhulka 3,000 ilaa 3,300 3,000 malkaanay lahay 3 kilomitir ilaa iyo 600 oo tallaabo ayaad cadowga jooga si fiican ugu burburinaysaa guryihiisa baabuurtiisa iyo dhufaysyadiisa marka waxaa weeye baabuurka saddex ale hadday ku dhacdo waxaa weeye baabuurkaas dib oo dambe dee xaaladiisu waa saasay maaratay ku akhrisaday marka baabuurta yaryar iyo kuwa waaweyn si isku mid a ayaa loo tooganayaa daawadayaal halkaa waxaa inooga eg barnaamijkii aan idinka soo diyaarinay ciidanka qalabka sida ee jooxo oo aan ku eegaynay awoodda ciidanka iyo tayada casriga ee ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya gaar ahaan isticmaalka hubka waaweyn daawadayaal ha moogaanina muuqaalada cusub ee gudaha ogaadeenya ls tv idinka soo diyaarisay kuwaasoo si isdaba joog ah idinku soo gudbin doono waa anigoo ah shukri maxamed xasan iyo bahad ilaasoo idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo